madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa saaka salaadii hore ka qayb galay ololaha nadaafada ee Khamiisle ay fulisay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa goobtaasi oo ka dhacday dooxa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa ka hadlay waxyaabo badan waxaanu yiri: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi wasallam. Madaxda dowladda hoose ee halka joogta, saxaafadda, hay'adaha kala duwan dhammaan intaa isku timid oo soo diyaargarowday nadiifinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Hargeysa. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, sharaf weyn bay tahay inaan maanta oo Khamiistii bilow dambaysay, isla markaana sannadkii 2021 maanta ugu dambaysay, inaan nasiib u yeesho inaan ka qayb qaato nadiifinta iyo ololaha nadaafadda ee laga wado caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay. Runtiina muddada imika saa u sheega xogayuhu 6 bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday way muuqataa, mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan taan runtii marka koowaad ugu hambalyeynayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose oo lafdhabarta ah shaqada, iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasadda isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kastoo Khamiis oo bisha u dambaysa ololaha nadaafadda la qaado. Aad iyo aad baan igaga ugu hambalyeynayaa runtii hawsha wanaagsan ee qabteen, iyo dhammaan degmooyinka kale runtii oo aad mooddo inay maanta tartanku ugu bilaabmay degmooyinka Soomaaliland in horumarka ay ku tartamaan. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay farinta aanu halkan maanta dadka farayaa, shacabka reer Hargeysa aan farayaa, iyo guud ahaanba inta kale ee maqlaysaba waxa weeyaan, marka maalintaa cid kastoo inaga mid oo muwaadini oo caasimada ku nooli waa inuu ka qayb qaataa oo la odhan dee shirkada iyo dowladda hoose iyo yaa nadaafadii wado taawashay dadka ka noqonin. Nin kastoo cid kasta oo rag iyo dumar muwaadina oo maxay socda oran jirtay nin maxaa loo jeeda hal naaskeedni gaadha yacni maanta nin kastoo wax qaban kara oo caqli leh inuu ka qayb qaato nadaafadda maalinta la yidhaahdo loo asteeyey magaalada la nadiifiyo. Waxa uu yaro ka qayb qaadanayo maxay waxaad ogtihiin waxay noogu badan ee dhib nagu haya ama bilicda xumeeya waa waxa la yidhaahdaa bacdan balastig ah oo gabadh wari ah oo beri soo martay caasimadeenna ayaa waxay tiri magaaladii bay tiri ubaxa balastiga lahayd bay tiri. Markii aragtay bacdiyo gidaar walba iyo geedaba ku laalan waxay ka dhigtay qoraalkii wariyaasha dowa waa dad nimbasi wax eega waxay headline nooga dhigtay magaaladii ubaxa balastiga ahayd bay tiri. City of Plastic Flower bay tiri af ingiriis u tiri. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu qof aanan wax qaban kari ma jiro, qofka u yari waxaan leeyahay waa inuu qaadaa maalintii hadduu Khamiista maanta soo socota disaamanta la dhaaftay Khamiista dambe 200 oo kun ama 300 oo kun oo qof ku nool Hargeysa oo qof walba 10 bocood ama 20 bocood oo ereediisi u dhowun qaaday intuu soo qorsho gubo wuxuu wax ka qabanayaa bii'addii aynu ku noolay wax ka qabanayaa. Marka waxaan leeyahay dadku ma yihiin arkay culays iyo ciid la xaado iyo qashin badan oo culays ah, laakiinse bacda iyo wixii la noocay ee balastiga meel walba gidaar walba noo yaala in walba agtiisa marku guriga ka soo baxo maalintaasi qof walba inaga mid oo Hargeysa degani inuu gacan nabini doono la la saaro balastiga. Waxaan garan karaa, waxaan muuqan karaa maalintaa keliya in gebigeeda Hargeysa laga waayo bac ama weel balastiga oo biyo laga cabay ama sharaab laga cabay. Taas waa mid talabaad. Waxaan u baahanahay ka dowlad hoosaan le aan idi ku adkeynayaa shaqada gacanta laga qabanayo. Waxaa kaloo ka mihiimsan waxa la yidhaahdaa wacyigelinta, waana wacyigelinta nadaafadda
adhaafada u dhaadhicisan seminar loo qabto wax loo sheego si dadka waxaan u fahmaan haddii qofku waxanba fahamsanayn qiimaha nadaafadu leedahay qiimaha ay biyaadii ku nool yahay leedahay waxaas haddii uu fahamsanayn waxa way ku adkaanaysaa marka waxa loo baahan yahay ka dowlad hoosaan haday tahay hargeysa haday degmooyin kala taayba in dadka wacyiga lagu badiyo oo maartay la fahamsiiyo sida loo maareynayo qashinka for example dadkeenu waxay isticmaalaan bacda waxay u soo qaataan weel wax ku soo qaataan bacdaas waxaa loo baahan yahay inay marka labaadna noqoto weelad ku maarayso ama aad dib ugu sii qaado ama dib ugu rido qashinkaagii in halka aad maartay bacda miikada u yarsoo maaha markaad soo qaadato eed qaar baa jaad ku soo qaadanaya cuntaa lagu soo qaadanayaa dee markaad wixii aad ku soo qaatay ka isticmaasho inaad tuurto maaha in waxaanaad soo qaatay qashin buu yeeshay inaad wixii qashinkiisii caagadiibii aad ka cabtay tii aad sharaab ka cabtay cuntadii aad cuntay inaad iyada dib ugu xidho ood bacdaasi aad dib u isticmaashay inaad iyada dib qudhi aad ugu maaraysay qashinkii haddaad bacdaa yara mikada inakadeeday ee meel walba ku duulaysa haddii aad markaa ku xidho laba caagadoodoo sidatay aad ku xidho waxaad faa'iidaysay inayna bacdaasi ayna duulin oo ayna qabsanin laakiinse marka bacdii wax lagu xidho way cuslaanaysaa dabeedna meesha qashinka in la geeyo marka umadda reer soomaali waxaan ku baaqayaa inay fahmaan bacdani ay ku soo qaateen inay islamarkaa dib u isticmaalaan inay dib ugu ridaan qashinka ay iska ururinayaan iska maaraynayaan farinta labaad u diriyaan dadweynaha waa taasi una diyaar garoobaan dadweynuhu meel kasta joogaan inay maalintaa loo asteeyey ay u soo diyaar garoobaan oo nin walba inta aqalkiisa agaarkiisa qashinkaas siduu nadiifa loo soo celiya dowladda hoosena waxaa kusaasan waxaa leeha iyadana wacyiga hoos u dhaadhiciya saxaafadda iyo maaragtay miidiyaha oo dhanna waa inuu dadkeena laga wacyigeliya lana fahamsiiya sianu iskaga maarayn lahayn qashinka oonu joogtayn lahayn wax walbana waa joogtaynta waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maalmihii hore hawsha bilaabatay dadku waxay odhan jireen bilaa qorshaba iska bilaabeen xashiish baan guurana bidhahdeen warbarta aynu sugna raggoo waxa makaa i muuqatay in durbada di lix bilood la marayo in la joogteeye markaa shaqada adduyada ama nolosha adduyada waxaweyaan wax kastoo la qabanaya in maalma la girifgirif yidhaahdo waxaa ka habboon in waxaas sidii loo joogteyn lahaa loo helo marka aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay in la soo faara ilaa lix bilood la marayo ballantii aad qaadeenna kala dowlad hoosaana ad fuliseen waa idinku hambalyeynaynaa shacabka idingarab jooga iyo hay-adaha idinkala shaqeeyana aad iyo aad baan maarata ugu hambalyeynaynaa aad iyo aad baad mahadsanid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rabilaa axmed diiriye iyo nuuradiin cali gabya iyo telefishinka c b a t v magaalada hargeysa